Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulanti wanaagsan xiyaartena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubada cagta hadii aad nagu cusubtaa daawada fadlan subscribe noo saar si share gare saaxiibadina la wadaaga aanu ku bilownayna adiga kubada cagta ee blues waxa bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku doonayso qaybta dambe ee garoonkeeda in marka iyadoo ay ku adkayso haddaba wararkii ugu dambeeyay ingiriiska ka imanay waxay tilmaamayaan in saddex xidig miiska uu saarayna isla markaana ugu yaraan laba ka mid ah uu doonayo xidiga koowaad waa David Alaba oo kooxda kubadda cagta ee marka Bayern ka tirsan heshiiskiisa haddaba uu isagu dhacaya xilereedka si bilaash bay ku qaadan kareysa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea sidoo kale waa xidiga Nicolas Sule sidoo kale waa Dayot Aubameyang marka la eego naadiga kubadda cagta ee Chelsea saddexda xidig ay doonayso dhamaantood waxay ka wada ciyaaraan horyaalka dalka Jarmalka Bundesliga laba kamid ah halka waxay u ciyaaraan waa Alaba iyo waliba Nicolas Sule iyo waliba Dayot Aubameyang oo isagu u ciyaara kooxdii hore macallinka ugu soo ahaa Thomas Tuchel dabcan marka laga hadlayo labaduba waa Jarmal labada Jarmalka markaan ka hadlayno dabcan in badan bay isfahmayaan markaana way isku soo dhawaan karaan laacibin fara badan oo Jarmalka ka ciyaara iyo ku guuleystay ninka la yiraahdo Thomas Tuchel inuu geeyo horyaalka wadankaasi Faransiiska Paris Saint-Germain isla markaana xidiga dhowr ayaa halka isagu ka hoos ciyaarayay isla markaana intii uu joogay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain wuxuu ku guuleystay xidiga Jarmalka ka ciyaaray inuu ka wada halka isla markaana uu geeyay Paris Saint-Germain sidoo kale macallin yaqaan xidigaha marka Jarmalka ka ciyaara Bundesliga in waxa ugu fiican laga soo saaro sidaas daraadeed Blues waxay doonaysaa inay dhisto difaac adag oo ay ku tartami karayso waxaana la leeyahay xidigaha kooxda kubadda cagta Blues waxay ka heleen marka la eego afkaarta macallinka iyo tactician marka laga hadlayo macallin cajiib ah dhankaas iyadoo waxyaabo badan oo salbiyaad ama negative badan uu isagu leeyahay haddana si weyn bay uga heleen baa la leeyahay reer Blues markaan ka hadlayno iyadoo sidaas ay tahay dabcan waxa hadda socda ma aha wax lagu qiimeyn karo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea sababo dhowr ah awadeed marka la eego macallinka wali waxaa jirta xamaasad iyo xidig kasta inuu u dagaalamay booskiisa inuu ciishto iyo waliba soo dhaweynta macallinka laakiin dhowr bil kadib ayaan arki doonaa wadciga rasmiga ee kooxda kubadda cagta Chelsea hadii ay bandhiga hadda ay wado si wadi karayso iyo waliba hadii fikir kale uu jiri karayo haddaba naadiga kubadda cagta Blues marka xidigahan midkooda deesha ama laba kamid ah deesha faa'iido weyn ayay ka sameyn doontaa ugu yaraan xidig bay doonaysaa Dayot Aubameyang, Nicolas Sule iyo waliba David Alaba saddexduba laba kamid ah waxa la yahay waa la heli karayaa ugu yaraan ama xitaa David Alaba bilaash lagu heli karayaa inkastoo horyaalka wadanka Spain si weyn xidigan loo leeyahay halkaabu isagu aadi doonaa waqti kalena kuma dhumin doono meel aan ahayn horyaalka wadanka Spain ima kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama Real Madrid markii ugu dambeeyay ka imanaya horyaalka wadankaas Ingiriiska naadiga kubadda cagta Spurs macallinkeeda Jose Mourinho waxa leeyahay shaqadii waa laga ceyrinayaa durbo way bilowdeen warar ku aadan tanina waxay ka dambeysay markaasi natiijooyinka kooxda markii ay xumaadeen waxana wararka weydil ay soo baxayaan waqti adag oo kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Blues ay ku jirto xaaladda hadda markaan weeyna sababtoo ah naadigu mayan u suuragalin waqtiga hadda la joogo natiijooyinkeeda wanaajisay isla markaana ay la tartan kooxaha horyaalka hogaaminaya sidaas daraadeed Mourinho waxa ka soo baxay hadaladii lagu yaqiinay salbiyaadka ay ku dhaliili jiray xubna madaxda kamida ama eelaamka ama xitaa xidigaha qaar kamida laakiin ninka markaasii Jose Mourinho waxa warbaahintu ay bilowday in si weyn u weerarto kadib markii gabar wariyahayd si adag uu isagu la hadlay isla markaana uu u sheegay inay samudnayn su'aal ay weydiisay ku saabsanayd bail inuu uga jawaabo laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Tottenham inaysan ku degdegin marka la eego ceyrinta macallinka sababo dhowr ah wadeed mid ka mid ah ninkan imkaniyadka dhaqaale ee kooxdu u soo gelinayo waliba xitaa sida iclaamiya naadiga loo hadalayo mar walba warbaahintu ay si weyn marka u daneeyso ficilada iyo waliba go'aanada uu qaadanayo ama talaabooyinka uu isagu qaadayo ninka la yiraahdo Jose Mourinho waa wax keenaya marka Daniel Levy inuu fikiro ninka yahuudiga ee kooxda gudoomiyaha in uu kooxda ku sii hayo isla markaana uusan ku degdegin marka la eego sidoo kale ninka Mourinho uu isagu doonayo waqti inuu sii waxaan ognahay Mourinho marka waqti aad siisid xidig kasta uu doonana aad markaas u keentid waxay keenaysaa in wax fiican uu isagu sameeyo waan ognahay macallin cajiiba taktikiyan cajiiba isla markaana macallin difaaceed laakiin haddana haddii aadan u helin wixii uu doono dabcan wuxuu noqonayaa bisad qol aad ku xiratay isla markaana aakhirka meel ay ka baxday weeday
adigana ayuu aakhirka ugu soo jeesanaya imma kooxda kubada cagta ee markaas City iyo liba kooxda kale ee Liverpool maanta way ciyaarayaan kulan xiisa badan kulan aan saaranayn kulan labaduba ay u baahan yihiin guulo marka la eego laakiin markii ugu horeysay muddo dheer kadib ayaa uu kulankan imanaya naadiga kubada cagta Man City oo ah musharaxa koowaad ee kulanka marka la eego sababo dhowr ayaa keenay musharaxa koowaad ee kulanka in la yiraado sababo kale oo ay jiraan oo Liverpool u fiican marka laga hadlayo naadiga kubada cagta Liverpool waxay ku jirtaa waqti aan qurux badnayn gaar ahaan garoonkeeda markay ku ciyaareyso iyadoona markii saddexaad hadii caawa laga adkaado ay noqon kareyso markii ugu horeysay sanada dheer kadib taariikh markaasi baal madow lagu qori doono isla markaana Reds aysan ku farxi doonin sidoo kale naadiga kubada cagta ay marka iyadu Liverpool garoonkeeda marka la joogo goolalin lagama hayo bilowgii tan iyo sanadka 2022-ka waxba lagama hayo baa leeyahay waana wax mushkilad ku ah kooxda dhibaatada ku sii kordhin kara inkastoo Fabinho iyo waliba Mane la sheegay inay soo noqon kariyaan wararka qaarna shaki ay gelinayaan hadana laakiin Alisson ayaa u soo noqonaya derbiga kooxda Merseyside ka laakiin hadana naadiga kubada cagta Liverpool mashaakiil badan ayay qabtaa Liverpool maanta kale waxa fursad uu ama xitaa shaxda ugu fiican ay u noqon kareysa Alisson Becker Kabak iyo waliba xidiga Fabinho hadii la heli karo Emma Henderson waxa u baahan qad ka dhexe kooxda kubada cagta Liverpool qad ka dhexe kooxda kubada cagta Liverpool Henderson Wijnaldum iyo waliba Jones waa saddexda xidiga la dhigi karo qad ka dhexe way hoggaamin karaan sababo ku aadan kulankii mashaakilka kooxda hadda waqtiga hadda la joogo waxa u baahan tahay kooxda kubada cagta Liverpool in kulankan lagu tijaabiyo xidiga Thiago Alcantara keydka isla markaana Wijnaldum iyo waliba Henderson madama ay isfahamsanayeen in badan sidoo kale Jones loo faa'iideeyay maadaama Jones uu isagu yahay xidig in badan kubadda la carari karay labaduba waxay yihiin laba aad u kala duwan dabcan waan ognahay xidiga Thiago inuu aad uga fiican yahay laakiin haddana Thiago ma xidigaha jecel kubadda lugtoodu ku jiray inay la socdaan isla markaana la cararaan laakiin ninkan waa degdegsiimo badan yahay sidoo kale kubadda lugtiisa ku jirta ayuu jiidi karaa isla markaana meel dheer geyn karaa ka keenaya marka dadku idil bay inay codsadaan ninka la yiraahdo Jones isla markaana kulanka looga baahan yahay imma xidiga marka Sadio Mane kulankan oo kale lagu maarmayo sababo ku aadan naadiga kubada cagta Liverpool waxa uu isagu yahay xidiga kaliya ee marka aysan masaxooyin jirin ama marka difaacyadu ay badan ama xidigu ay isu dhaweeyeen ay mashquul badan tahay markana laba ilaa saddex xidig ay difaacyadu aad u baahan tahay inaad jibisid waxaad u baahan tahay xidig la mid ah xidiga markaasi Sadio Mane sababtoo ah Maxamed Salah markay masaxooyin jirin ciyaarta xirxiran waxa uu yahay xidig dhimanayo kale ama xitaa xidig maalinta aan kulanka isagu ku jirin isla markaana darkeys inuu ku dhibtoonayo waana wax kooxda kubada cagta Liverpool marka ay heli kareyso xidiga Sadio Mane kooxdana anfici doona hadii maanta isagu qayb ka noqdo shaxda mataleysa kooxda kubada cagta ee Liverpool sidaas oo ay tahay kooxda kubada cagta ee City lafsadeedu xidiga dhowr ay yeestaan gaar ahaan xidiga marka cajiibka Robin Diaz iyo Stones waa labada ku soo bilaaban doonta sidoo kale xidiga markaasi Erson Moraes isaguna waqti qurux badan buu qaadanayaa sidoo kale kulankan waa muhiim inaad u heshid xidiga Zinchenko oo isagu dambeedka bidixa ama xitaa inaad u heshid xidiga Kyle Walker dhanka midigta Zinchenko booskiisan aad geysid xidiga Cancelo sababtoo ah Cancelo waqti qurux badan buu isagu qaadanayaa Kyle Walker iyo waliba ninka Zinchenko labaduba qaladaadkoodu way badan yihiin laakiin hadii aad markaasi ka marmaysid Zinchenko waxaad u baahan tahay xidiga Cancelo isagu marka dhanka bidixda aad geysid isla markaana midigta aad ka ciyaarsiisa Kyle Walker sababtoo ah Cancelo labada dhinac buu ciyaari karaa aad buuna u halis badan waqtiyadii ugu dambeeyay imaaqadka dhexe muhiim ayuu u yahay xidiga cajiibka Rodrigo lagu daray xidiga Bernardo Silva iyo waliba xidiga Gondogan oo weerarka in badan xidig sida creative boss kaas waqtiyadii ugu dambeeyay maniga cajiib ka sameeyay waqtiyadii hore lacab burburiyay buu isagu ciyaari jiray ama qad ka dhexe ku caawinayo mixwara laakiin hadda waxa uu yahay mid in badan playmaker isla markaana halka ka ciyaara ama xitaa mararka qaar weeriyahan fake ayaad arkaysa ama buga ama weerarka kale ama waxaad arkaysa xidig weerar isaguna yahay isla markaana bug ah hadana marka waxay tahay dhamaan waxyaabo ka yeelay marka leego ninka cajiibka ah ee Pep Guardiola isagu in doorashooyin kala duwan weesto marka la fiiriyo xidiga kooxda kubada cagta ee Liverpool iyo waliba kuwa kale ee City waqtiga hadda la joogo waxa diyaarsan kooxda kubada cagta ee Liverpool ee kooxda kubada cagta ee City marka leego xidigaha iyo imkaniyadka ay istaan waxyaabo markaas ka yeelaya kooxdu wax badan inay sameeyso laakiin hadana
ليفربول هكتين كوحا وين مركي لعيار يسو وعجيب كوحدو وفانتاستيك كوحدو مركي لعيار يسو توتنهام لبدي لو قدام بي فيري كوحا بيك سيكسكا ويكدو وانتا مركا لعيو كولا مدك توتنهام ساسنا ويقراعين مركا نوي سومرين لكن وانو قراعي سيتي ان وحفي عنا يسامين يسو عجيب يتاي لكن عاوة ساقاشا كدقيقو عدي معي كولاتي انا وحيلتاي لبا جول يا جول كولان كينو كودامان كرايو محاد كلا يدا